ഇയാളും ഷേർത്തേ അയാൾ മുറുതില്ല ആ ഹസൂസിയും പതിവസോ അതും ഷേകവും അതും ഷേകൈ ഷേർത്തേ horta boorisada loo islaantii ambara rukaase kay qaadanaysay oo kalaa ninkeegi sika bilaa ka qaadata baan leen todoba gogorodood ee todoba dirina way kugu jiraan shiida shiida kuwaasaana dhammaan kuwaasaan dhammaan kowli laba diric oo siweysariyana waxaan kuu dhigay makiinada maxaan yeelay dee maxaan yeeli lahaa dayirka maxaan ka yeeli lahaa sheeg dee waxaa ka yeeli lahayd dee inaad noo soo qabato noo qalka noo dhex dhegto leylat alkhadr tukaanle laa ilaaha illaa kaa qaadi sidaa anigu ma in maxaan yeeli lahaa nin rag oo xiniin le baan ahay maxaan ka yeeli lahayd oo karante isku wada geeyo aniguna qolkiiba intaan islaad qaatay oo nurka isla dhacay kowni ayaan gabadhii ugu deeqay yarkaasaan gabadhii siiya sidaa ku odowbaa maashaallah aniguna anna heede in laba wiiki aananoo garanaysa iniga qaad saarini jaad waaweyn ibsa waaweyn daba mismaar maan mismaar leylat alkhadr tukaan laanel weliba waxaan sii jecla ka basaska oo midaydi gursada kaaba basas badan haysta maadaam aan ahay nin maalqabeen oo maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisu ay adduunka kharqiyeen baryahan dambe waxaa soo baxay gabdho abuubiskud aboonaalo dayaab ah cajiib ahoo iskuli ah marka waa inaan qayb libaax ka qaataa oon kuwan iskuulayd ah mid yaroon min yaro ka dhigto aan maanta gacanta kaga dhiga dariiqaasaan u taagnaan kolkay soo mara محمد حبيب تلوس وين كرهنا هما توكل هذا كالي كالي هذا او فين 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 كالي هذا ما نغا جود مورنينج بونجور بونجورنو وانا بدر horta gabdhayaho waa laydin salaamay bal magaciina isu ka sheega waa nabada w soofkii baad iga jirdheen idinkada siisanaya waan ka xanaaqaa adeer iyo awow maxaa kuu diiday sheeri sheekhi maxaa kuu diiday xabiibi inaabtiin adeer maxaa kuu diiday mooday baan u ekaa bidaartaad aragtaa daadaydu waa sadda buuxda shariyo toban baa hawo muraadka aad leedahay un saan noo weydii igu caawiya magaciinaada bartaan magacayaga maxaad ka rabtaa dan baan u leh oo dantaad ka leedahay waa maxay warta baadugu yara xagga u jeegsa imantana xaggay nin way baato inaan kugu cayaarna ma doonayne ha ii sheeg magacaaga magacayga waxaa la yidhahdaa aniga dhudi baa la yidhahdaa dhudi dhudi imaan baa la yidhahdaa gabadhaana waxaa la yidhahdaa dhool waa beri waan garta adiga dhool waa beri dhowr waa beri adigu adigu in yar noo faqdaa gabadhaan afka jug isku sin ilka waxa naga daateen maya inantan in yar ii soo dhowo waxaan ku yidhi aniga may taqaana horta maadiga maxay kaa baray maxaa jiladadina ka ma telefisyoonka iyo joornaalaha iyo macalimiinta maalin ku dhigan daruusta xaajiladana intaasoo dhami way la habsaameen magacaagee bal ka waran annagay naga dhaxaysaa ya waa mid naga dhaxaysa oon iska arki doono taasi taasi waa hawl adiga kuu taalo ka soo gudub
waxaa horta la ninkii ku dhali karaa ku dhaqi karaa soo waxaad garatay maha oday baad sii moodee bal hadda i dhegeysta in yaraan intasa inaan ahay shabaab noocii u dambeeyey aan ahay anigu wiya dhegeysa I'm very happy to meet you like you. Sometimes I love you. When you go, I hate you. When you come back, I love you very, very, very well. One, two, three, four. Partner, come dance with me. Partner, come dance with me. Girl is dying, light on fire. Girl is dying, light on fire. Partner, come dance with me. Partner, come dance with me. Girl is dying, light on fire. Morning time, morning time, morning time. Partner, come dance with me. Partner, come dance with me. Girl is dying, light on fire. Girl is dying, light on fire. lixdan gaadho leenta fuulka cayaartiyo habeenkii legdanka kama libkeena haweenkoo liishaankiisu ma toosnee odayo harwashkii ana soo lacayn waad igu khaldantay kaad sheegaysa aniga maaha ee haddii aan labadeenno aan ku looltanna jiifka oo laxaadka aan isa saaro oo lixlahayga cabaysto oo liishaanka aan u daruuro haddii aadan xabiibi xayaati xaajiladan oo ku waaran ede laba yaada xaajiladan ee balxabadkaaga isaar aad sidaa haddaan daayo waa nooca keeli jiray cajiib warso dadku iya haddaba hede taas hadday maaliyadeedu jeebka soo gelin weydo lacagiba waxba kuma turay ku dhigantahay haddaan ku daayo aabbaheed ma waraa maanta soo mari doonaa ato aabbaheed meelaan soo mari jiray aabbaheed baa sugayaa bal haya yimaadee waaliye waaba kaale kaale waa kuma kaas waaba soor ninkan maanta dhadura nasiib badnida waa ka waa soo xaj hor maad ahayn ya soo hor maad ahayn imaan hor har waxaan afka isku geey baan kuri hor laymay dhahdee sodigi nin weyne maaha sidu hadlaysaa soo maqaad arrin baa kule kaale ee sidaa ila hadal dee kaale isu waymayne kaale horara ugu dhegayso arrin weyn baan kuulahaa waay inantaadii iskoolleyd ahayd ee bergaas la ogeyn ma aqal baad u dhistay mise weli waaninimadii ya inantaadii yarad iskoolka aad ku dartay miyaad dhistay mise weli waa gabanimadii ku hadlayaa ya sogii isku ogaan baa yar feerinay tuuli ay yar tahay weli iskuulkiiga ku jirtaayo cidna deen maan sine isu madax banaanta xadoodaada muraadkaga cadde ha sax weeyaana dhegaysa haddaba anigaa u hawooday inaan reer ka dhigto hareerteeda ka waayo inuu haasaawaha ii xaajiso hay-ada ay badiso hanti weyna ku siiyee ma hadal baad ka qabtaa anigaa u hawooday inaan reer ka dhigto hareerteeda ka waayin haasaawaha ii xaajiso hay-ada ay badiso hanti weyna ku siiyee ma hadal baad ka qabtaa orta ladan oo hamigaa iyo hadalkaagu ma liitee mala weeye haboon ha yeeshee inantaada hanti doora ka qaado ana iigu hibe horaan weeye wanaagsan hadda intaa untay gabadhayda u hadashaa waa marxabiya gudoon
hantidaan ku dhawaaqayna malyankana u horeeye bal hooyo igu gudan iga horlaag malyankana u horeeya soo waxaad garatay ma waxa weeye malyankaas waa siis waa ha tanna waxa weeye tanna waa ma waxaa ku haray ranti iyo rigsi iyo dhiidhiduna waa isa waa xisaabaan kuu sheegi doono hayno ahaata sidaa waayaay waxa weeye dana heerka baad ina geyn heerka aniga agalaya aniga ayaa agalaya oo dhammaynaya arinka wayno sabtida soo socota deen haye nabadgelyo waaye hanabadiin hayno ahaatada waaye wariyaa dhulkii baa la wareegay waxaan ka yaba hadda lacag kan ugu daray naftaba ka moodo